jaamacadda City ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay dood cilmiyeed si heer sare loo soo agaasimay oo lagu caasumay aqoonyahanno miisaan weyn ku dhexle bulshada Soomaaliyeed. Arday ka kala socotay qaybaha kala duwan ee kulliyadaha jaamacadda City iyo qaar ka mid ah jaamacadaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale. Dood cilmiyeedkan waxaa si gaar ah u soo qaban qaabisay kulliyadda cilmiga adeegga bulshada ee jaamacadda City University ee magaalada Muqdisho, waxaana diiradda lagu saaray isticmaalka maanduuriyaha iyo saameynta uu ku leeyahay cudurrada dhimirka. Waxaana inta doodu ay socotay lagu soo bandhigay dhibaatooyinka kala duwan ee maanduuriyaashu ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo noocyada ugu halista badan maanduuriyaasha, kuwaas oo dhibaatooyin caafimaad ku haya bulshada, isla markaana qaar badan oo ka mid ah dadkeennu aynan ku baraarugsanayn dhibaatooyinka ay geystaan. Ugu horreyn, madaxweynaha jaamacadda City University Professor Dr. Abdullahi Ahmed Barise ayaa sharaxaad guud ka bixiyay dhibaatooyinka maanduuriyuhu uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay tahay in bulshadu ay kaga fojignaadaan halista xiriirka ka dhexeeya maanduuriyaha iyo cudurrada dhimirka. Waxa uuna ardada iyo guud ahaan kulliyadda cilmiga adeegga bulshada ee jaamacadda City uga mahad celiyay sida ay juhdiga iyo waqtigaba u geliyeen in bulshadooda ay la wadaagaan khatarta caafimaad ee isticmaalka maanduuriyaasha oo ay ku jiraan daawooyinka oo si khaldan loo isticmaalo. Ee qofka yacni maaragta waxaan u qaybinaynaa dadka maanduuriyaasha isticmaala, kuwa marka hore ee cudurrada dhimirka qaba iyo kuwa aan qabin. Kuwa qaba haddii aan ka soo qaadano dhibaatada ay u geysato isticmaalka maanduuriyuhu, waxaa ka mid ah in horta iyada lafteedaba maanduuriyuhu markii qofku nafci buu ka raadiyaa bilowga hore, waxoogaa waxaa waaye naf ayuu bidaa. Yacni maaragtay wax yaroo faa'iido ah wuxuu isleeyahay maaragtay, ama wax yaroo farxad dhalanteed ah ama xanuun yacni baabi ama wax lamid ah inuu ka raadsado baa dhacda. Laakiinse marba marka ka dambaysa waxaa weeye waa la qabsadaa ilaa uu wax badanna usii baahdo. Yacni maaragtay isla markaana maaragtay dhibkoodu uu sii bato ilaa heer uu gaaro qofkii inuusan ka maarmi karin oo uu tabo, oo haddii uu doono inuu joojiyo uusan joojin karin, oo yacni maaragtay asaga laftiisa uu noqdo nooq khalal ah uu noqdo. Marka asaga laftiisa ayaa wuxuu noqdaa oo uu ka mid yahay maaragtay mental disorderiska ayuu isaga laftiisa ka mid yahay, macnaha cudurrada dhimirka ayuu ka mid noqonayaa. Markaas uu maaragtay heerkaas gaaro buu ka mid noqonayaa. Marka taasi waxaa waaye saas uu u saameeyaa. Wuxuu kaloo u saameeyaa in qofka aan cudurka dhimirka qabin uu ku kicin karo cudur dhimir oo cusub oo markaas la joogo la jira maaragta uu ku kicin karo oo dhibkaas leh. Taasina waxa ay ku xiran tahay qofkaas siduu hadba ugu nugul yahay cudurka uu ugu nugul yahay ayay ku xiran tahay. Waxyaabaha dadka cudurkarada dhimirka u nugleeyana waxaa ka mid ah hiddaha iyo maaragtay faraca maaragtay uu leeyahay baa ka mid ah jeenskiisa, yacni maaragtay inuu ku jiro baa ka mid ah cudurrada. In badan oo ka mid ah cudurrada dhimirka waa cudurro hiddaha saas u raaca weeye. Waxaa kaloo ka mid ah inuu u nuglaado in qofkaasi culays badan oo nololeed uu soo fuulo cudurkaas culays joogta chronic stress waxa la yiraahdo uu soo feero baa ka mid ah jug badan inay soo gaartay oo isdaba joog ah gooni ahaan markuu soo korayay baa ka mid ah. Marka qofkii oo sidaa u jilicsan haddii uu isticmaalo maanduuriyaasha haddii uu isticmaalo waxaa dhici karta inuu marka cudur dhimir oo cusub uu ku kaco halkaas oo marka Dr. Abdirahmaan Cali Awale Dr. Xabeeb oo si gaar ah loogu xasuusto daaweynta cudurrada dhimirka oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadlida dhibaatooyinka caafimaad ee isticmaalka maanduuriyaha iyo saameynta uu ku leeyahay cudurrada dhimirka. Waxa uuna walaac ka muujiyey sida qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed aysan ugu baraarugsanayn halista caafimaad ee maanduuriyaasha uu ka mid yahay qaadku, kaas oo gacan weyn ka geystay in dad badan ay hadda la ildaran yihiin cudurrada dhimirka. Waxaa sababa biochemical change in the brain, isbeddel ku imaanaya biochemistry maskaxdeenu ku jiro, sida maadada dopaminta marka ay kacdo qofka wuxuu galaya
ماري وقري كرا ماريا فرحات كفتن إن هذا البدن إنه تعلمه فايت إنه سمايو فايلنت إنه نقض ما هذا هاي دوبمينتي أيا كتمت سركا ليفلك صدري زت هذا كون أبو كان سامر تاي بقول كيبا تضلاتني شن وحي الترنايين قد كاسن كاسن كا وحو سببا قف كيرو نرشا كدحو انو مشاق استنقض نقضو غير كيرو طيعو فيري وحو كان حنون كا وقتر سن عضرو كل حد امركا اللغو مقا حابو اسكسوفرينيا وبربر كويمت مسكحل بربر برسوناليتي تدني مالي كالترينكي أغلاقي ويحو نبا بربوري كفكري ما هيو ما لو ساحدو ويحو كفكري كرابدي دكتور عبد الفتاح حسين عمر و آحوغا يها قود أوروركا Somali Pharmacist Association أيا سيقاره أدلست أغي السببها كينا إن سيقل دان أي داد بادان أو استعمالان داويين كقار كود كواسو أبورا حاليس عافماد أما حدي آن سيقل أدوهو دايازبام كوكالي أما روحو عربادان وقاتو أما كنين وقاتو أسو كرادين أيو حانون لاعان يو إنو كوهردو أوروبو أما فرحاد أو دالان تيدا وكرادين أيو وحاسدو كالي آلا سعوتان أو لإستعمالات دوويين كالا أولا دوها Antidepressants waxa ugu horeeyo dawo la dhaha amitriptyline bulshada waxay u bixisay dawadan inta ka warqabtaan dejiye ruuxi farmashiga u tagaya wuxuu leeyahay dejiye si marka dhowr xabo laba xabo saddex xabo hadba sida lacagtiisa u gooshaayo dejiye marka loogu matala galin dawadan waxa loogu tala galay tricyclic antidepressants ala dadka oo walaaca iyo qaba depression ki ayaa loogu tala galay laakiin ruuxa wuxuu u qaadanayaa farxad dalanteed inuu ka raadiyo hurdo inuu ka helo inuu asaga excited uu noqdo ayuu u qaadanayaa marka bulshada kaas dajiye u bixiyeen xiliyadan baa waxa la soo gaaray dawooyinka qaar markay go'aan even codeine syrup oo kale sharoobada codeinta maadaama narcotic ay tahay ayadii laga raadiyo in xanuun baabiye dheerada iyo excitement in laga raadiyo waayadan dambe waxa soo baxay waa ku aragtay maqaaxiyada oo liido kale iyo kuwa kale in waxa laga isticmaalaa shiishada shiishada cunto ma aha shiishada waxa ku jiro narcotic waxa ku jiro nicotine hal mar oo shiishadaas aad cabto waxay u dhigantaa sida cilmi baarayaasha ay sheegeen 20 sigaar aad oo cabtay marka intaas oo jeer ayay ka awood badan tahay ee sigaarka marka waqtiyada hore xilliga ugu daran tahay waa xilliga hadda la joogo marka saameynta ay keeni karaan waxa kamid ah emotional damage to doctor and barisa noogu sharxay a physical damage even societal problem ee bulshada ayaa waxa ku imaaneysa dhibaato oo shakhsigaas sharciyaqaan Dr. Ahmed Qair ayaa doodiisa ku soo bandhigay sifaha sharciga ah ee looga hortagi karo halista caafimaad ee arrimaha la xiriira mowduucan in qaanuunka hadda jira in si fiican loo hirgeliyo oo salaan garsoorkii iyo wixii oo dhan ay si fiican xal ilaahda u hirgeliyaan in sawto hadartan maanduuriyasha aan sheegna laba qaybood waa mid waa maanduuriyaal la ogeeyay oo tusaale ahaan waa qaadkii oo sharci ka yaalo waxa la yiraahdaa in qamrigii xashiishkii oo daroogo loo yaqaan midna waa daawadii oo si xun loo isticmaalayo ana markii qaabab kala duwan wax looga saaray daawada si xun loo isticmaalayo kale in adduunyada sida la sameeyo oo daawooyinka loo kala saaro kuwa oo over the counter-ka ah oo laga gada karo waa aad u kooban yahay adduunka daawada farmashi inta tagta ka gada kartid macnaheedu aad u kooban tahay oo aad ka gada kartid ka qayb galayaasha munaasabadan ayaa keenay su'aalo badan inta doodu ay socotay taas oo muujinaysa ahmiyadda gaarka ah ee ay siinayeen fahamka la xiriira saameynta taban ee isticmaalka maanduuriyaha iyo sida uu u saameeyo cudurrada dhimirka ugu dambeyntii maamulka jaamacadda City ayaa sheegay in ay sii wadaan dhiirigelinta ilmi baarista iyo doodaha caynkaana ee waxtarka u leh badqabka bulshada Soomaaliyeed awlinda cada sibe Muqdisho hadal
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.